dumay waa la dhisaa dad dumay laakiin lama dhisi karo sheekh abdurahmaan dheere oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland ayaa khudbadiisa salaada jimcaha kaga hadlay muhiimadda ay leedahay in la dhiso mustaqbalka bulshada sidoo kalena waxa uu sheekhu ka hadlay saameynta ay bulshada ku yeelan karto dalogada waddanka la soo geliya dal dumay waa la dhisaa dad dumay laakiin lama dhisi karo dal dumay waa la dhisaa markeen waddanka soo galay 1990kii daar taagani kuma jirin maantana muraayada inuu dhisanay laakiin dadku haday burburaan oo qiyamkoodii iyo akhlaaqdoodu dunto sida loo dhisaa way adag tahay in dadka la dhisaana ka muhiimsan in dalka la dhiso waayo dadku markuu dhismo isaga dalka dhisanaya marka dal ahaan iyo muraayad ahaan iyo guri ahaan waynu dhisanay laakiin dad ahaan baynu u burburnay walaalayaal daayarteeni xaggee u socotaa ladkii dhexe 4 jirradii iyo 10 jirradii maye halkay ku dambeeyeen bal intan bulshadeenna rag ah ee fayow ee daroogo ka fayow bal qiyaas oo ku samee cabiraad 115% ka noqon maysa bulshada ragga dayacani 115-80 waa ay yihiin markay ugu yaryihiin taa waxaa caddaysay markii qaadka laynaga joojiyey COVID-19 kee bishii ramadaan waxay raggu samaynayeen way nagii arkaynay ee ninkii $10 ku qayiri jiray $60 uu ku qaylay kontan uu shidaal ka dhigtay ilaa xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliland u dhaxaysa oo sii socod iyo soo socod uu 20 litr ku shubta gaadhiga iyo $20 oo qaad laga soo siiyo way nagii layna mooday bulsho yacnaa xoolo weera galay weere adhi weera galay baa layna mooday gaadhiga honka toba waa lagu qamaamay sidii xoolo dhaamee loo ruxayo dadnimadeenna intaa ka qiyaas ragannimadii ragga intaa ka qiyaas bulshadan mustaqbalkeeda intaa ka eg bulshada dadkeedii noocaa yihiin mustaqbalkeeda wuxuu noqonayaa qofka caqli lagu garanaya oo ragoo dib isugu noqda oo ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala shariicadiina barta mas-uuliyadiina qaata waxaa markii raggu dayaceen mas-uuliyadoodii gaala waxay uga faa'iidaysatay inay tiraahdo dumarow idinkaa xilalkan ku fiican musuqmaasuqa idinkaa ka takhallusi kara waxay raqaban waayeen baa qaban karaysaan markaad kaalintaada bannayso cid waliba way soo hungurayn doontaa cid walibana kaalintaada way baayici doontaa nin uu kaalintaada qaado marka aynu aragno hooyo dayacan oo bannaanka waran waxa weeye haddaynaan waxba u tari karahayn hadalka wanaagsan iyo kelmadda laabqaboojinta waynaynaan kaga baqayn walaalayaal culimmaduna waa inay bulshada u sheegaan waajibaadka iyo xuquuqaadka dadku ay isku leeyihiin dhexdooda ee sharciyadeenu ay saartay waayo ruuxu wuxuu waajib ku gudan karaa markuu diintiisa aqoon u leeyahay markuu garanayo waxa kaga soo beegan fulinteeda ajriga uu ku helayo dayacaadeedana dembiga uu ku helayo markuu sharci ahaan u garanayo ayuu ruuxu mas-uuliyadiisa waxa weeyaan uu qaadan karayaa oo dusha u ridan karayaa xariirka wasaaradda telefishinka Star Hargeysa.